ay marti u ahaayeen dadka kale socday in ka badan 107 wadan haddana waxa uu qaabilay waftiga uu hoggaaminayo madaxweyne Siilaayo. Mr. Cameron waxa uu kala hadlay madaxweyne Siilaayo in shirka London yahay mid ka qaybgalkiisa ay dan weyn ugu jirto Somaliland, isla markaana uu yahay shir caalami ah oo fursad u siinaya Somaliland inay qadiyadeeda u gudbiso madaxda ka soo qaybgalaysa. Sidoo kale waxa uu sheegay inaanay siyaasadda Ingiriisku ahayn inay Somaliland ku tirqiyaan wax aanay doonayn, balse ay u arkeen inay fursad loo baahan yahay inaanay lumin Somalilandu ay tahay. Waxa kale uu Cameron sheegay in dalka Ingiriisku ay markasta garab taagan yihiin Somaliland sidii ay u taageero ugu geysan lahaayeen, waxaanu sheegay inay yihiin waddanka ugu badan ee taageera dhinaca dhaqaalaha Somaliland. Dhinaca kale, Cameron waxa uu ku soo gunaanaday hadalkiisa inay Somaliland fursad u haystaan inay shirkaasi marka uu dhammaado la kulmaan madaxda beesha caalamka iyo kuwa dalkiisaba si ay markaasi ugala hadlaan danahooda. aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cali Axmed Raabi oo inoo soo koobayay warkaasi amase kulankaasi maanta dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba dowladdan Ingiriiska. Bal haatan aynu milicsanno wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo ka hadlaya kulankaasi iyo weliba codsi uu soo jeediyey ra-iisul wasaaraha waddankani oo la xidhiidha ka soo qaybgalka